La socod wanaagsan waxaan qaadan doonaa sida la isugu geeyo laba tiro. Tusaale ahaan, 425 loo geeyay 372. Si aad uga shaqeyso hoostaaga ka xariiqaysaa kadib, 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Xisaabta marka aad ka shaqeynaysana waxaa laga bilaabaa dhinaca midigta ah. 2 lagu daray 7 waa 9. 4 lagu daray 3 waa 7 idan. Tirada kusoo baxday waa 797. Tusaalaha labaad, 456 oo lagu daray 589. Hoosta ayaan ka xariiqaynaa kadibna labadan ayaan isku daraynaa. 6 lagu daray 9 waa 15. 15 marka ay kuu soo baxdo, waxaad samaynaysaa tirada midka midigta sii xig ayaad qoraysaa. Sidaa 15 saan u qorantaa marka nambarkaana qoranaysaa oo dhinaca midigta sii xigo, halkaana si aadan u hilmaamay halkaasoo kale ayaad ku qoranaysaa oo waad sii wadanaysaa. 5 lagu geeyay 8 waa 13, halkaan aan wadan uge 4 iyo 7. 4 baad qoraysaa sidoo kale, hal baa weli wadataa. Halkaa ugee halkii 5 ugee waa 10. Mar hadday soo dhammaato xisaabta waa la wada qoraa 10-kii. Marka hore inta marba mid baan wadanaynay, laakiin hadda way soo dhammaatay, sidaas awgeed waa wada qoraynaa. Waxyaaban intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kalanta tusaale noocaan o kale inta isugu imaanayna.